munaasabadana ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Simad waxana ujeedka munaasabadda ay ahayd mid lagu soo bandhigay system casri ah oo loogu talagalay fududeynta hab maamulka shaqo ee jaamacadda Simad ayadoo fududeyn doonta hadii si rasmi ah u dhaqan gasho adeegyada ay u baahan yihiin ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Simad ugu horeyntii Fuad Mira Xasan oo ka mid ah macallimiinta loo soo tababaray ku shaqeynta nidaamkan casriga ah ay ku shaqeynayso jaamacadda Simad ayaa waxa uu si kooban u sharaxay sida loo maamulayo nidaamkan casriga ah marka dadka administrators-ka oo xafiisyada ka shaqeeya iyo qofka adminka la qoro sistemka ayaa inta badan isticmaala doona mudiirka waxaa lagu magacaabaa administrative manager waana mudiirku wuxuu ka badan macnaha ee uu sistemku leeyahay sidaa darteedba wuxuu ka sii kooban yahay sub-modules oo ugu horreeyo qayb academic for example academic gudihiisa waxaa loo baahan yahay in macnaha qofka laga helo qualification details marka koowaad ayaa predefined ahaan loo soo gelinaya sidoo kale waxaad aragtaan qayb financiga la xiriirto sidoo kale waxaad arkaysaan qaybta xiriirto nationality details sidoo kale waxaad arkaysaan qayb macnaha caawinaad oo aad waxu tira badan la kula geliyey dhanka kale ustaad maxamuud maxamed calaso oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Simad ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay sida ugu habboon ee loo hirgelin karo nidaamkan waxaan rabaa inaan ilaahdo labadan doonka tan horo waaye hal shay oo shalada ee waajib tahay system ee waajib tahay waa waajib laakiin su'aalta ayaa la dhigay system hadii la sameeyo misal soo bulaystay waa su'aal may sameeyta system la sameeyo waxaa ka dib badan limitation isa illa isticmaalo loona isticmaalo si loogu talagalay haddii aan loo isticmaalo si loogu talagalay waxay leedahay laba qasaaro waxaan ka keenay badan tiran kala sameeyay gabagabadii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ah gudoomiyaha jaamacadda Simad ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada systemkan casriga ah waxaana uu dhinaca kale sheegay waxa ay higsanayso jaamacadda Simad ee aqbashan laash essence bedelkiisu ku shaqeysan wataan effectiveness and efficiency ee nidaamkan casriga ah ee la doonayo in lagu hormariyo adeegyada jaamacadda Simad ayaa ah mid wax badan ka bedeli doonta hadii ay dhaqan gasho baahiyaha ay ardaydu ay ku doonayaan in ay helaan nidaam casri ah oo ku shaqeeya aaladda computerized ka oo dunida ay ku tilaabsatay Farxiin Raaxmad warbaahinta qaranka Muqdisho